magaalada Dhuusamareeb ee xarunta galmudug waxa isugu tagay hoggaamiyasha dowlad goboleedada dalka waxaana halkaasii ay ku yeelanayaan shir aad loo hadal haayo ay uga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka waana kii ugu horeeyay oo ay kaligood isugu yimaadaan tan iyo sanadkii 2018 waxaana markaasii wixii ka dambeeyay dowlad goboleedada qaar ka cabanayeen faragelin ay sheegeen inay ku heeso dowladda federaalka Soomaaliya si kastaba arinta xusida mudan oo dad badan ka yaabisay ayaa in madaxda dowlad goboleedadu ay dalbadaan in ciidamada haram cad oo ka tirsan booliska Soomaaliya magaalada Dhuusamareebna ku sugnaa halkaasii laga saaro iyo guudaan galmudug waxaana shalay galab diyaarad looga soo qaaday Dhuusamareeb iyadoo la keenay magaalada Muqdisho ciidamadii halkaasii ku sugnaa ee haram cad intaas kuma ekaane walwalka la xiriira amaankooda haddana madaxweynayaashu wax uu mid kasta oo tagaya Dhuusamareeb uu la tagay iskana sii hormariyay ciidamo fara badan oo xitaa qaarkood aad moodo sida ciidan u socdo furun dagaal marka gaadiidkooda dagaalka iyo tiradooda aad eegta su'aal dad badan ay isweydiinayaan ayaa ah maxaa xilligan keeni kara in iyada oo la tagaya Dhuusamareeb oo kamid ah magaalooyinka amaankooda uu hagaagsan yahay dalka in waxa soo ciidan ay wataan madaxda iyada oo ay hore u joogeen ciidankii galmudug kuwa militariga Soomaaliya ciidamada Ethiopia iyo kuwa Djibouti oo qayb ka ah howlgalka AMISOM iyo kuwa kalaba xildhibaan Cabdirsaaq Axmed Jindi oo kamid ah golaha shacabka Soomaaliya ayaa qaba in aaminaad darada ka dhaxeysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedadu ay arintaasi sababtay iyada oo la xasuustay buu yiri weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xarigii Muqtar Ruubow laba sabab kordhisay cabsida noocan ah waa mar horta dawladda Kariba waa gabaabsi laba dibkeeda laho dawlad gabaabsi ah waxa la yaabaa inaanay cidna ixtiraamilay wax kasta sameeyso horta cabsida way kidhitaa labo xoolaada ama kala yani kala fogaanshaha dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada laftirkeeda oo muddo la kala fogaay maxayna awl waa la is aaminsanay dib ma jirin wixii marka waxa uu soo bixisay xuquuqda dawladda federaalka qofkii la dagaalsan tahay sida Cabdiraxmaan Shakuur lagu sameeyay si lamid ah lagu sameyn karaa si ka darana taqaanaa Muqtar Ruubow loo soo qabtay iyo loo isticmaalay dawladdii Ethiopia loo isticmaalay yani waxaas cabsida saraha badan la keenay laakiin ifaalaha soo baxaya waxa weeyo inuusan is aaminaad jirin ilaa ay hawshan dhan uga dhacayso sidoo kale xildhibaan Jindi ayaa sheegay in arintaasi ay tahay dhaqan aan wanaagsanayn oo hadda bilowday ayna ahayd in hoggaamiyasha maamuladu ay aaminaan galmudug iyo madaxweynahooda Axmed Qorqor oo cadumada fidiye Dhuusamareeb waxaa ka jira dowlad goboleed ilaa xad xoog badan oo khilaaf iyo xawl dhexdeeda ka jirin oo niman dhalinyaro oo diyaarsan ay qabteen inkastoo ay xukunka ku cusub yihiin haddana ciidan diyaarsan oo aad u tababarna way haystaan aniga waxa ay la ficneeday inay madaxweynaha dowlad goboleedka aaminaan oo dhaqan hor loo qaab daran oo dhib badan aanay keenin oo waswaas leh madaxweyne Qorqor leader cusub oo soo baxay waye ilaa xadna waa diyaarsan yahay dowladdiisa dowlad goboleedkiisa in la aaminaan aniga la ficneeday muddooyinkii u dambeeyay waxaa jiray in xitaa siyaasiyiinta mucaaradka ay ku sugan Muqdisho ay kordhiyeen ilaaladooda iyadoo ay xusid mudan tahay in siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlayay munaasabadii 1 Luulyo uu ku baaqay in laga warqabo suurtagal la tahay in mar kale la weeraro madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif iyo Xasan Sheikh Maxmuud ayaa iyagu laftirkooda ka mid ah siyaasiyiinta kordhiyay ilaaladooda waxaana magaalada Muqdisho marka ay marayaan iyo goobaha ay ku sugan yihiin balugu arkaya ciidamo fara badan oo sugaya amaankooda